والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفى وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. عشر كان عاوى وحكب الله من هيا آيات بقول يكو يتبنا ذي من سورة التوبة وحونا كوي كان دون آيات بقول لباتن يكوبات وسورد كميدة وحو ككوبن يهي كو يطبن آيادود كلي وككوبن يهي. قال تعالى: إن الله إب اشترى وإب سدي من المؤمنين مؤمنين تيبو كإب سدي أنفسهم نفتودو كإب سدي وأموالهم حوله دنوا كإب سدي وحي نف إيوه حول الله قضينا وحوي بأن لهم أيق إن إليهن مؤمنين تا الجنة جنة إن إليهن يقاتلون ودقال مايان في سبيل الله دين تا إلهي كريال كيدا يكود دقال مايان يدين تا إبئين يكور نغطا فيقتلون وحي اللين يان أعداء الله عدو إلهي اللين يان ويقتلون أيجنا والدليل يا بركما سميسنا وعدا وبلنقات عليه على الله إبكر كيس هذه بلنقات كاسي إله ببلنقاتي أو إله بكر كيس سكوا جبيي إن دتك أيجا نفتو ذو كيب سدوا الجنة وجب دلو وعد جا يا بلنقات كاسو حقا سجن ثابت أو محقق وعد جاسو كسوغا في التوراة كتاب التوراة هاي أنزل على موسى نبي الله موسى كركي سلوسو الدجيي باب اللنقات كاسي كقرنا والإنجيل كتاب إنجيل نبي الله عيسى ابن مريم اللوسو الدجيين وكقرنا والقرآن قرآن كان وكقرن يهي باللنقات كاس هذا ومن أحد كيبا أو فكبلن أو فين بدن بعهدي بلن كيس من الله به ومن أحد كيبا أو ف كتما يستري بدن بعهدي بلن كيس من الله به فاستبشروا وارفرحا أو مهما هاي واحد كفر أحدان ببيعكم بيعنا إيوه صفقدينا كفرحا الذي بيعاصو بايعتم أد كلام بايعوتينو أد بيع لقشين إي بأ لقشين به بيع إسقا وذلك كاسا هو إسقا الفوز الليبانا العظيم آدي أدوينه قفكا إنتو نفتيسا يحوله سقضه أو إلهي كإبسده إن جنأو كبدشو تاسا الليبان آدي أدوينه منافقين تيبا وحبدا سوردو يقادا لغيسي وبعد وضعنا أي بنانك كنتي وحي هدى وقدبتي بلدتك مؤمنين تاها إدقال كي لبك بدنا دبرك أدقاي دبرك أدقاي أدلقاتي إساقي يدقال كاسي وقتك أدعي وقت آدو كرول آدي آدو كرول لبضان وها مسافة اللو دولي يميد آدو لير أي أحيد عدو قلقابل يميد آدو تربضان وها راشين كلا هيستينا آد أو أويرا قاديد كلا لوتينا آد إيا آد بو أويرا حتى بيها يرا وانا نو إيمان دونتا آد إيا آد بو أويرا هوب كلا ستيبا يرا مركا دولان كي نوعا أها تدكي أد القاتي دبر كأداعي نفتوض إلهي كئيب سدئي حوله ذيبا تدكاس أيغا سورة مركا أمان آد وقروح بدن بيكو أمانيسا
kuwii munaafiqiinta ahaa ee ka hadhay dagaalkana waan soo marnay sida loo haydaarteeyey ee la yidhi xataa qurun weeye ka jeedsada la yidhi haddaad idinka muuminiinta xataa ka raalli noqotaan ilaahay marna kama raalli noqonayaan soo marnay marka dadkii noocaas ahaa hadday wax badan soo raad haysay waxay uga gudubtay dadkii waan wanaagsanaa إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم إله با إيبسدي إله هو مشتر بيع شراء مركي الليلة ولا بكلمة ولا إسكوريي وبيعي بائع هي مشتر كي الله إسكو ضريوي بيع شراء يا ليلة هذا طيب وبائع هي مشتر كي وحا مشتر هو وح إيبسني يا الله سبحانه وتعالى وح إيبسني يا ضدك مؤمنين تاع نفطوضة iyo xoolahoodu iibsanaya xoolaha iyo naftooda yuu gadanaya markuu xoolahi iyo naftii gato musammanka la siinayo dadka naftooda iyo xoolahoodii la iibsaday waxa weeyaan aljanna ma la aynu ra'at wala udhunu samicat wala khatar ala qalbi bashar wa waxaan il bini aadana weligeed arag dhag bini aadana weligii ku soo dhicin qalbi bimaahay qalbi bini aadana weligii uu ku soo dhicin dhig bini aadana aysan maqal dhaayana lagu arag kaasi weeyaan waa janno iyo wama fiha waxa ku dhex jira kaasa loogu bedelay midaas ayada baa loogu bedelay marka haddii dhinac kale ka fiirisidna xoolaha iyo nafta yaa iskale ilaahay baa iskale subxaanahu wa ta'aala إلهي با إسكاله جنّدنا إلهي با إسكاله ومخلوقي سيكمتهي أيضو وحي وردن با إله ليهي با حدنا إساقي ومؤمنين تا إله سبحانه وتعالى وصدا أقيمين أيو يا حوله يا نفتو دي انتو كيب سدو جنّدنا وقوب بدلية جنّو يو وقوب بدلية الله سبحانه وحي كمتين وحي تهي waxay u dagaalameen in diinta Ilaahay kor noqoto muqaatiluna fi sabiilillah diinta Ilaahay kor noqoshadeed ay u dagaalamayaan dayib sida darteed iyagana cadawgii waa leenayaan iyagana dhimaarta dhimasho iyo dhaawacba waa soo gaaraya hadaba maadaama ay horeen naftoodii maalkoodii horeen cadawgii Ilaahay la dagaalamayaan إلهي وحو بلن قاضي إنو جنكو أبا المريو بلن قاد كاسين وامد سغنو يعني حق أو أن إلهي قوب يالين وحو كسغن يها بلن قاد كاسي كتاب كي توراة هاي موسى لغو سود جيي إنجيل أو لغو سود جيي نبي الله عيسى إيا قرآن كانو كسغن يهاي بلن قاد كاسي صدح ذا كتاب وكسغن يهاي marka saddexda kitaaba jihaadka waajib uu marka ku ahaayo ummadii lagu soo dajiyay in la dagaalamaan gaalada baa laga maartay laga dalbay mid kale hadda tira arma wax isbedelaan waman wafa bi ahdihi min allah qof ballan qaada oo ilaahay ka ballan oofin badan ima jiro wayo waxyaabaha ballanka in laga baxa keena ilaahay subxaanahu wa ta'ala akti sabama waxyaabaha ballanka keena waxaa ka mid ah qofku ballanka inuu filinba kari waayo oo awood uu waayo inuu xanuunsado oo jirrado shaydaan intuu u sheekeeyo inuu maaragtay sida ballankii kaga baxo ballankii inuu iloobo laakiin intaasoo dhan ilaahay midna maaha subxaanahu wa ta'aala wax ma iloobo ilaahay subxaanahu wa ta'aala awood darrana ma qabanayso inuu awood darra intay ku dhacdo inuu deedna ballankii fulin waayo ma jirto inuu maaragtay ilaahay wixii uu waayana suurtagal ma aha sida bini aadamka oo kale marna ay wax heli kara marna ay wax weynayaan ilaahay inuu wax waayana suurtagal ma aha marka acdaartii suurtagalka ka dhigaysay inuu qofku ballanka ka baxo wixii oo dhan ba ilaahay subxaanahu wa ta'aala waa ka maqan tahay marka saa darteed baa ilaah ballanka qof kaga oofin badani uusan jirin haddaba waxaa lagu yiri dadkii mu'miniinta ahaa war farxa oo buraaq oo reyn reyn sameeya waxaadan ku farxaysaan waxay tahay
beecii iyo ganacsigii ilaahay aad la gasheen subxaana wa tacaala. Waxaasaa wax lagu farxaa, waxaasiyaa wax lagu farxaa, waxaa maaragtay naajixa oo liibaano saciida qofka ilaahay naftiisa ka iibsada, qofkaasaa saciida. Wixii kale oo dhanba waa filin iska dhalanteeda oo iska dhammaan doono waay. Laakiin midda aan dhammaanaynin mustaqbalka iyo ayaha wax ka taraysa middan waaye, ina allaha yeebba ishtaraa, waa iibsaday, min almu'miniina mu'miniintu eebba ka iibsaday, anfusahum naftooda, wa amwaalahum yuu eebba ka iibsaday naftoodii iyo xoolahoodii buu eebba gatay, xoolihii iyo naftiibuu ilaah iibsaday subxaana wa tacaala. Maxaa loogu bedelay marka dadkii? Bianna lahum aljanna, janna inay leeyihiin baa loogu bedelay. Yuqaatiluuna fii sabiilillah, waxay ku muteen baa laguu sheegayaa. Yuqaatiluuna, waa dagaalamaya, fii sabiilillah, diinta ilaahay koryeelkeeda. Aayad dagaal ka sheekaynaysa oo maaragtay naf iyo maal ka waramaysa oo hormarisay nafta, aayaddana qur-aanka ku jirta. Aayaadka kale aan soo maraynay dhammaantood xoolaha la hormarinayay, xoolaha yaa la hormarinayay, laakiin aayaddan naftii baa la hormariyay. Inna allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna, yuqaatiluuna, waa dagaalamayaan, fii sabiilillah, wadada ilaahay iyo diinta ilaahay koryeelkeeday u dagaalamayaan. Fayaqtuluuna, way laynayaan cadowga iyo gaalada, wayuqtaluuna, iyagana waa la dilayaa, wacdan, waa ballanqaad oo calayhi calallaahi, eebba korkiisa ahaaday, ballanqaadkaasoo xaqan mid sugan ah oo dhabahoon dhalanteed ahayn, ballanqaadkaasoo fi tawraati ku sugan, kitaabkii tawraad ku sugan, walinjiili ku sugan, walqur'aani saddexdaba ku sugan. Waman axadkeeba awfaa, ka dhammaystirid badan bicahdihi, ballankiisa, min allaahi eebbe, laa axadda wey, qof ilaahay siduu ballanka u fuliyo cid u fulinaysaay ma jirto. Haddaba fastabshiruu, war farxa, bibaycikum, idinka beeciinaas iyo ganacsiga aad la gasheen, alladii kaasoo baayactum, aad la gasheenoo aad la beectanteen, bihi billaah, ilaahay aad la beectanteen, warkaas isaga a ku farxa. Wadaalika kaasaa huwa isagu alfawzu liibaana, qofkii in janno loogu bedelo naftiisa iyo maalkiisa loogu bedelo, daalika kaasaa huwa isagu alfawzu liibaana, alcadiimu oo weyn. Hum kuwaas attaa'ibuuna, waa kuwii tawbe keenayee ilaahay u soo noqonaya haddii wax yar oo gaabina oo gardarra oo ilduufa haddii uu ku dhaco, waa kuwii tawbe keenayey. Alcaabiduuna, caabudaya Allah subxaanahu wa tacaala, leylan wa nahaaran, sabaaxan wa masaa'an bay ilaahay caabudayaan, weliba cibaadadana waa barax tirayaan. Markaasaa welibana bitadalluli walkhushuuci walistislaam bay ilaahay ku caabudayaan. Sifada saddexaad ee kale ay leeyihiin alxaamiduuna, wey, kuwii mahadinayay Allah subxaanahu wa tacaala haddii ilaah nicmo siiyo. Waxay leeyihin alxamdulilaahi aladii binicmatihi tatimmu saalixaat, waxaa mahad iska leh allaha isaga galladiisa iyo deeqdiisa ay waxa fiicani ku dhammaystirmaan. Haddii dhib ku yimaadana, alxamdulilaahi calaa kulli xaal ay leeyihin. Xaalo walba waxaa mahad iska leh allah subxaanahu wa tacaala. Alxaamiduun, sifada afraad waxa weeye assaa'ixuuna, kuwii soomaayey, kuwii soomayey, kuwaas ayaga aweeye kuwa iska lehe maaragtay waxaan soo sheegnay, naftooda iyo xoolahoodaba alle ka iibsanaaye jannada loogu bedelay. Wa assaa'ixuuna, kuwii soomaayey. Waxaa kaloo la yidhi assaa'ixuuna, kuwii ku soconaya dhulka, waxayna ugu soconayaan imaa talabulcilmi, dalab cilmiya inay ugu socdaanoo si ay naftoodana ugu anfacaan, dadka islaamkaana ay ugu anfacaan bay raadinayaan, ama ganacsi iyo tijaaro xalaal ah bay raadinayaanoo waa ku soconayaan. Iyagana waa la odhan karaa, ama assaa'ixuuna waxa weeye waxay u soconayaan, waxay ka duulayaan, qul siiruu fil ardi fanduruu kayfa kaana, yacni waxay ka duulayaan bal dhulka intaad ku socotaan ummadihii horreeyey wixii ku dhacay
meelihii lagu halaagay bal idinkana ku cibro qaata, iyadana waa la odhan karaa. Waa sifada afraad. Sifada muxuu ahaay ishanaad waxay tahay arraakicuuna kuwii rukuucaya, jilba qabsanaya, foorarsanaya weeye, asaajiduuna ee u sujuudaya Allah subxaanahu wa tacaala. إلهي بي أسجودي وأركوعي والله ركني من أركان الصلاة كمذا صلاة الركنية الكذا كمذا والله ركني آدي آد مهم أوا إن قفك ألا درتي سأفار رصده وجلبها قبصده إن ألا درتي سحبنك وقيمها بضن جركي سين إلهي درتي سأرده سلامرك هذا نبي عليه الصلاة والسلام وعيري قفك marku eebo ugu dhow yahay waa marku sujuudsan yahay. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa saajid, buu nabigu calayhi salaatu wa salaam, wasjud waqtarib, intaad sujuuddo ilaahay sujuuddaa ugu dhowow baa nabiga lagu yiri calayhi salaatu wa salaam. Ama rukuucda, nabigu wuxuu yiri rukuucda ilaahay ha la weyneeyo. Ama fi rukuuci facadimu fiihi rabb, rabbi ha la weyneeyo, هل يرى سبحان ربي العظيم، هل يرى سبحان ربي العظيم وحوين الله أمر كيس أنجل بها وقب سنين أفر سنين إن كأمر قاضنين الله سامارة وين إلهي هل وين يا سبحانه وتعالى عدل أفر سنكر عبادة أهال أفر سنين وإن إلهي كأهين مجرو cid loo sujuudi karo, wejiga dhulka loo dhigi karo, un ilaahay ka ahayni ma jiro, waa xaq ilaahay iska leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaad maxkamadaha tagtaan waxba waa isfoorfoorinina, cid wax idinku falaysa ma jirto, cid wax idinku falaysaay ma jirto. Adiga unbaa maarata isqor bilaaliisa muslimba haddaad tahay, cid kugu kalifaysa ama kugu darqinaysa inaad maarata madaxa foorariso ama koofiyadda aad bixiso, wax jira ma وحجر ما حقا إلهي بإسكال سبحانه وتعالى. الراكعون الساجدون ضيف وحكم ذا ضدك صفات كوضة الآمرون بالمعروف وحي فريان وحي وناكسنا ومن الواجب والمندوب سنة واجب كي فريان والناهون وكوي كرهيب ييو ضدك عن المنكر ومحرم كي مكروها كاسي كريبيان. صفة سقال ذو حيث والحافظون لحدود الله، والحافظون كوي حفظين إلالين يويان لحدود الله، إلهي حدد يالكيسي فرائشيسي سننتيسي سهدمه إيب سبحانه وتعالى كاسي إلالين يان. وبشر أبشاري بالي نبيغا المؤمنين ومؤمنين تانا أبشاري سقال كاسفو يا لو سيفاي نيمك هدان سو مريني ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه سغال كان سيفاي ليهين هم كواسي اله نفتودي خولهوده كايبسده جنه اوو بدلي التائبون كو توبه كينيه ويان مر الله مركي غفان بو سو نقنيا توبه شروط ديدنا واد حسوسنتيين افر شردي بي اهيد كو wuxuu ahaa maaragtay maxaa qofku macsiyada uu ku jiro horta waa inuu faraha kala baxo, laba waa inuu ka qoomamoodo. Maxaa kuu geeyay iyo maxaa kuula dan lahaa inuu yiraahdo? Saddex waa inuu qalbiga ka jaro inuuna mar labaad ku noqonaynin. Haddii xaq bini aadan ay tahay waxaan gafta uu ku galay, xaq bini aadan hadday tahay waa inuu xaqii iska celiyaa, xaqii waa inuu iska celiyaa. marka markay gamaartay gafaanba waa soo noqonaya, ilaan dadku macsuumiin ma malaa'igna ilaah kama dhigi subxaanahu wa tacaala, oo yacni ilaahay ilaaliyo macsuumiin laga dhigay, ambiyana ma aha oo sida nebiyaasha iyo rususha oo kale dad ilaahay ilaaliye ma ah, waa la gafayaa, waa la gaabinayaa, waa la gardaroonayaa. Marka saa darteed haddaan la gafaynin ilaahay muxuu dhaafiba? اسمنا غفور يا غفار إيو وحنا ربنا ماشوا يكبحيان وإن له لا وح جفا ولد بدافع له له إن له لوا التائبون كوي توبة كيني يوي هم كواسي التائبون
kuwii tawbo keenaye ilaahay u soo noqonaye ilaahay u soo hoyanaye weeyaan alcaabiduuna allana caabudaye cid kaleeto cibaadadiisa aan waxba ugu daraynin alxaamiduuna weliba mahadinaye ilaah subxaanahu wa tacaala hadday nicmo helaanna nicmadaasay ku mahadinayaan haddii kalena ilaahay mar walba isagaa mahad mudan alxamdulillah calaa kulli xaal bay leeyihiin assaayixuuna kuwii soomayey weeyaan waa sifada afraad shan alraakicuuna kuwii rukuucaayey ee ilaahay u foorarsanaya dartiisa iyo amar qaadasho eebbe iyo weyneyn alle la weynaynayo assaajiduuna ee sujuudaye wejiga dhulka dhigaayey lix sifowa alaamiruuna farayeyo annaasa dadka bilmacruufi wanaagga dadka farayeyo sida waajibka iyo sunnaha dadka farayey wannaahuuna kuwii dadka ka reeba waxay ka reebayaan canilmunkari xumaantay ka reebayaan oo wax alla wixii ilaah xarimay oo dhan ayi nooc uu yahay iyo wax alla wixii makruuhoo la nacay oo sharciga lagu nacay dhammaantiis kaasay dadka ka reebayaan sifada sagaalaad ee u dambaysa waxaa weeye alxaafiduuna lixuduudillaah kuwii xadadka ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalinaya ee xifdinayawa aan ka gudbaynin xuduudda ilaahay xuduudda ilaahay agtiisa istaagayay kuwaas ayaga ah weeyaan dadka noocaasa wa bashir u bishaare ayuha rasuulul kariim ku faraxgeli almu'miniina mu'miniinta ku faraxgeli inay leeyihiin janno ay leeyihiin naftoodii iyo maalkoodii markay iibsadeen taas inay leeyihiin taas ku faraxgeliyo taa niyada ugu dhisbalay nebiga calayhi salaatu wasalaam maa kaana linnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba aayaadkanna waxay ka warrami doonaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaa la leeyahay rasuulka waddo iyo jid uma ah mana u bannaana iyo dadka mu'miniinta ah oo dhanba inay dembi dhaaf ilaahay u weydiiyaan dadkii gaalnimo ku dhintay dadkii gaalada ahay mushrikiinta ah laba siyood baa marka lagu ogaan karaa inay gaalnimo ku dhinteen isagoo gaal ah oo ilaahay wax ku garab wada inuuba dhintay oo naftu ka baxdo waa lagu ogaana waxaa kale oo lagu ogaanayaa waxaa kale oo lagu ogaanayaa qofkan in muxuu ahay gaalnimadiiba isagana uu maarata muxuu ahay muujisanayo bannaanka la taagan yahay ama waxaa lagu ogaanayaa in nascadi ku soo dego oo la yidhaah qofkan wax laga sugayo oo khayra ma jira gaalnimu ku dhimanaya nasku uu yidhaahdo sida sawaa'un calayhim aandartum am lam tundirhum laa yu'minuuna oo kale marka inuu gaalnimadii ku geeriyoodo naska cad inuu yimaado oo nebiga loo sheego lagu soo dejiyo oo la yidhaahdo wax laga sugayaa ma jiro sidaasaa lagu ogaana marka dadkaas iyagaa in dembi dhaaf ilaahay loo weydiiyo walow qaraabo kuwa ugu dhowba ha ahaadaane ma suurtagal aha suurtoobi mayso nebiga calayhi salaatu wasalaam abi taalib markuu dhintay sakaraad markuu ahaa waa kii oo nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam isagiyo cabdullaahi bin abi umaya nin la yidhaahdo iyo abi jahal baa labada dhinac ka fadhiyey markaasaa nebigu u yimid nebigu wuxuu ku yidhi yaa camiqul laa ilaaha ila allah adeerkay waxaa tiraa laa ilaaha ila allah kelimatan axaaju laka biha cinda allah waa kelima ilaah agtiisa aan kuugu doodaayo sidaa dheh buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam marka abi jahal iyo mujrimkii kale ba waxay dhaheen labadaa mujrim atarqaba can millati cabdimudalib ee ma diintii cabdimudalib baad yaad muxuu aha nacaysaad maanta ka tegaysaa adigoo gebagaba oo geeri maanta qarkeeda taagan ma ka tegaysaa cambaar hadduu aamusnaa wuxuu yidhi ana calaa millati cabdimudalib ana calaa millati cabdimudalib aabbahay iyo awowyaalkay iyo abiyo isir wixii loo soo haystay taasaan ku geeriyoonayaa taasaana ku sugnahay buu ku yidhi sidii buu ku geeriyooday
oo ku bakhtiyay. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi la astakfiranna laka maa lam unha, ilaahay baan dambi dhaaf ku weydiinayaa ilaa la iga reebo. aayaddana marka soo degtay waxaa la yidhi nebi iyo mu'miniin oo dhanba maba u suurtowdo waddo xalaalana uma aha inay mushrikiinta gaalnimada ku dhimatay ee la ogsoon yahay inay dembi dhaaf weydiiyaan. qaala tacaala maa kaana, ma ahaanin, ma bannaana, ma suurtoobo, ma asaxayo, awla ma aha linnabiyi nebiga iyo waladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyo nebiga raacsanaa an yastakfiruu inay dembi dhaaf u weydiiyaan lilmushrikiina kuwaan ilaahay wax ku garab wada ee sidaa ku geeriyoonaya inay dembi dhaaf eebba u weydiiyaan maba suurobaysa mana bannaana. walow kaanuu haba ahaadaanba kuwaas ulii qurba xigto iyo sokeeye iyo qaraabo kuwa ugu dhowba ha ahaadaan, laakiin waa goorma min bacdi maa muddo kadib tabayana uu caddaaday lahum iyaga annahum kuwa mushrikiintiihi asxaabu ljaxiimi naarta jaxiime la yidhaah saaxiibadeeda inay yihiin. sida lagu ogaanayana waa in maarata sida abi aalib uu ku geeriyoodo shirkigii iyo balaayadii ama nasariixa uu ku soo dego oo nebiga loo sheega calayhi salaatu wasalaam. saasaa lagu ogaanayaa min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim, markii la ogaado naarta jaxiime la yidhaah saaxiibadeeda inay yihiin oo khaalidiina mukhaladiina inay yihiinoo ku waarayaan, markaas weeye marka aan loo dembi dhaaf dalbaynin. haddii la yidhaah nebiyullaahi ibraahiimba aabbihii buu dembi dhaaf u weydiiyey, maxaa ku jaban haddii loo weydiiyo? aayaddaa ka jawaabtay wamaa kaana, ma ahaanin istikfaaru ibraahiima ibraahiim dembi dhaaf dalabkiisii liabiihi aazar ahaa uu dembi dhaaf dalbaayey ilaa can mawcidatin, waxay ahayd ballanqaad bay ahayd wacadda uu yaboohay, haa mawcidada iyaahu aabbihiis uu u ballanqaaday oo uu yaboohay bay ahayd, oo waxay ahayd middaas hayada fii suurati maryam baan ugu tegi doonaa, saastakfiru laka rabbi innahu kaana bii xafiya, dembi dhaafaan kuu weydiinayaa ilaah subxaanahu wa tacaala. kadaalika fii suurati shucara, waqfir liabii innahu kaana min addaaliin, ilaahu aabbahay u dembi dhaaf mid gafay buu ahaaye, ilaahay dembi dhaaf sii taasay ahayd. marka ballanqaadkaasay ahayd falamaa goortii haddaba tabayana uu caddaaday lahu ibraahiim annahu aabbihii caduwun col inuu ahaa lillaahi eebbe inuu cadowgiisa ahaa oo gaal uu ahaa saana ku geeriyooday, tabara'a minhu, iska beriye bannaanku maaragtay ka maray. waayo suuraddan waa way suuraddii soo degay kuwii ugu dambeeyey ka mid tahay, weliba dagaalkii tabuukay ku soo degtay sanadkii sagaalaad ay soo degtay. suuradaha haddaan sheegayna suuratu maryam iyo suuratu shucaraana makay ku soo degeen, maka oo maki bay ahaayeen. markay suuraddani soo degtay oo loo sheegay aabbihii inuu gaal ahaa, tabara'a minhu, waa iska beri yeelay ibraahiim, maxaa yeelay inna ibraahiima ibraahiim wuxuu ahaa la awwaahu, mid aad u allabari badan, aad u cabsi badan, xaliimun, oo dulqaad badan buu ahaa nabiyullaahi ibraahiim. marka waxaa haddana su'aali ka timid war dadkii ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya dadkan mushrikiinta ah ee gaalnimada ku dhintay, ayagana talow xaaladoodu maxay noqonaysaa? tiibaa haddana qur-aanku caddeeyey wamaa kaana allahu eebba ma ahaanin liyudilla kii lumiya qowman dad kii lumiya ma ahaanin bacda id hadaahum intuu hanuuniyey kadib ilaah ummad ma lumiyo xataa yubayyina ilaa uga caddeeya lahum iyaga maa yattaquuna waxay ku dhowrsadaan
iyo waxay xumaanta kaga joogsadaan ilaa uu caddeeyo ilaahay ummad halaagi maayo. waxay la mid tahay faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu maa salaf. qofka waxaa lagula xisaabtamayaa wixii loo sheegay, wax uusan maaragtay weligiiba loo sheegin in lagula xisaabtamo macquul ma, macquul ma. maalan salaadaha oo kale intaan la faral yeelin oo ilaahay uusan faral yeelin addoonka ma lagu qabsan karaa? maxaa u tukan weyday? laguma qabsan karo. khamrada intaan la xarimin addoonku hadduu iska cabbo laguma qabsan karo. maxaad u cabbaysaa? laguma qabsan karo. waxaa qofka wax lagu qabsana oo lagu ciqaabaya mu'aakhada iyo mucaaqaba iyo mucaataba waxay ku imaanaysaa qofka markii intii wax loo caddeeyey wixii loo caddeeyey deedna uu ka tallaabsaday, markaasaa lagu qabana. marka waxaa lagu yidhi nimankan qofka ilaahay subxaanahu watacaala intuu hanuuniyey kadib qofka isagaa lumin maayo ilaa loo caddeeyo wixii uu ku dhowrsan lahaa iyo wixii uu ilaah subxaanahu watacaala dhowaan uusan xujo uga helin ilaa looga caddeeyo. ina allaha yabna bikulli shayin, wax la arka dhammaantii wa min almacluumaati, waxa la ogaadaa caliimun, alla ogaal badan wa. ina allaha yeebe lahu waxaa u sugan eebe mulku samaawaati, cirar hanashadood iyo walardi dhulalka, waxay ugu sugan yihiin khalqan wa milkan wa cabiidan wa tasarufan, baa ilaah u leeyahay subxaanahu wa tacaala. yuxyii waa noolaynayaa alle wuxuu doono inuu nooleeyo, wa yumiitu waa dilayaa wuxuu ugu talagalay inuu dilana, eebe waa dilayaa awooddaasuu leeyahay. wamaa lakum, ma idin sugnaanin idinka min duuni illaahi, eebe sokeydiisa min weliyin, wax weli ah gacal iyo guul la heli maysaan, walaa nasiirin wax idiin gargaaro idinka badbaadinaya cadaabka ilaahay iyo cadowgiina wax idinka badbaadin karaay ma jiro oon alla ka ahayn subxaanahu wa tacaala. maa kaana, uma suurtoobo mana bannaana, xalaalna ma aha linnabiyi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa intii yaraydee abi daalib oo adeerkii ahaa oo welibana gacan iyo garab maaratay nebiga siiyey calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamka, xataa ilaa laga go'doomiyo oo shicbu abi daalib meesha la yidhaahdo yaa lagu karantiinay. markaasaa waxaa la yihi waxna yaan laga gadanin, yaan laga guursanin, yaan loo guurinin, sidanaa la yidhiho meeshaasaa lagu go'doomiyey. ninkii sidaa diinta garab iyo muxuu ahaaye gaashaan ugu ahaa baa waxaa la leeyahay haddii uu gaalnimo ku geeriyooday qiimo uu leeyahay ma leh. markuu baktiyey baa maarata cali nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi yaa rasuul allah, odaygii aabbahay waa dhintay, waa baktiyey. wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaco intaad soo xabaasho, deedna markaad soo xabaasho ii imow aniga. meelihii baa maarata intii meel looga qooday booraan dhurwaa yaa deedna meeshii lagu tuuray, waa la qariyo meeshiiba muxuu ahay meydkiisii lagu asturay. nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. marka waxa weeye qofka gaalka marka la duugaayo ee la xabaalaayo xurmo maaha, laakiin waxa waaye in dhib ka yimaadaa laga cabsanaya, dhib inuu ka yimaado yaa laga baqayaa. hilibka bini aadamku wuu ka duwan yahay xayawaanka, hilibkiisa waa ka duwan yahay. bahalku hadduu dhadhamiyo waxa weeye maryahu dhiganaya, maryah yuu dhiganaya oo dhibaatooyin badan buu keenayaa oo dadkii buu baacsanayaa, dadku ugaadhsan. kadaalika haddii bannaanka la iskaga daayana sidii bisad baktiday oo kale, iyadana xiruhu markuu ku dhasho oo uu uro waxaa ka dhalanaya cuduraa ka dhalanaya. marka sidaa sababteed yaa loo xabaalaya. ama in gaalkii laga qayb galo, ilaa cali wuxuu soo xabaalay odaygii aabbihii ahaa, ma loo deliishan karaa marka in gaalada maarata xabaasheeda laga qayb geli kara? maya. waxaan soo marnay walaa tusalli calaa axadi minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billaah, ilaahay iyo rasuulkiisii bay ka kufriyeen. taasaan ku soo marnay. marka looma dhowaan karo iyo waladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeen
dad badan oo abayaalkooda ay shirki ku dhinteen oo muslimiina baa jiray, abayaalkoodna ilaahay dembi dhaaf u weydiin jiray, kuwii baa marka laga nahyinayaa. Ma kaana uma ahaanin, mana suurtoobo, mana bannaan linnabiyi, nabiga iyo waladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyo rasuulka la jirkiisa ahaa, ay yastakfiruu inay u dembi dhaaf weydiiyaan lilmushrikiina, kuwii ilaah wax garab gelin jiray, wax la caabudi jiray. Walow kaanuu haba ahaadaan hadday doonaan ulii qurba, kuwa qaraabada ugu soo xigaba ha ahaadaan, min bacdi maa muddo kadib tabayana uu cadaaday lahum iyaga annahum iyagu asxaabu ljaxiim, jaxiima saaxiibadeeda inay yihiin markuu u cadaaday oo gaalnimay ku geeriyoodeen, ama na sariixaa ku yimid sidii xataa abi daalib oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, innaka laa tahdii man axbabtaa lagu yidhi, adiga ma hanuunin kartid qof aad jeceshahay. Wamaa kaana ma ahaanin istikfaaru ibraahiima, nabiyullaahi ibraahiim dembi dhaaf dalabkiisii liabiihi aabbihii uu dalbayey ma ahayn wax kale ilaa can mawcidatin, ballanqaad buu ahaa, wacada uu yaboohihaa mawcidada iyaahu aabbihiisii aasaraha uu yaboohay. Falamaa goortii tabayana uu cadaaday lahu ibraahiim annahu aabbihi caduwun col inuu ah lilaahi eebbe, tabara'a minhu, bannaankuu ka maray, bannaankayuu ka maray. Waxaad maaragtay muxuu ahaay waalid iyo warad la isu noqonaya, walaal la isu noqonaya, oday iyo islaantii la isu noqonaya, waa intii islaamka lagu wada jiro mabda'aasi lagu midaysan yahay. Haddii mabda'a lagu kala tago bas wey, laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan, nabiyullaahi ibraahim tabara'a minhu, waa iska beri yeelay. Inna ibraahiima, ibraahiim baa marka la sifeeyey, ibraahiim la awwaahu, mid cabsi badan, xanuunsi badan, oo allabari badan, oo cabsi badan buu ahaa, xaliimun oo dulqaad badan. Wamaa kaana allaahu, iba ma ahaanin liyudilla, kii lumiya qowman dad, bacda id hadaahum intuu hanuuniye kadib, xataa yubayina, ilaa u caddeeya lahum iyaga maa yattaquuna, waxay ku dhowrsadaan, ilaa ilaah subxaanahu wa tacaala uga caddeeyo, ilaah ciqaabi maayo. Inna allaha eebana bikulli shayin wax la arka dhammaantii caliimun, alla ogsoon wa, inna allaha eebba lahu waxa u sugan mulku samaawaati cirar lahaantoodii wal ardi dhulalka, isagaa iska leh oo abuurtay oo milkiyo oo maamula, yuxyi waa noolaynayaa, wax alla wuxuu doona inuu nooleeyo, wayumiitu waa dilaya, wuxuu damcay inuu dilana ilaah waa dilaya, awooddaasuu leeyahay. Wamaa lakum, idinma sugnaanin idinka mu'miniinta min duuni illaahi, eebba sokeydiisa min waliyin yatawallaa umuurakum, qof arrimihiina tawalliye heli maysaan, guulle iyo gacal ma helaysaan oon alla ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Inna waliyaya allaahu aladii nazala alkitaaba wahuwa yatawalla asaalixiin, aan soo marnay walaa nasiirin, wax idin gargaaro cadaabka ilaahay iyo cadowgiina idinka gargaaroon alla ka ahayn heli maysaan. Laa manja walaa malja minka ilaa ilayka, laqad taaba allaahu cala annabiyi waalmuhaajiriina waalansaari aladiina itabacuuhu fii saacati alcusra. Ayaddan waxay ka waramaysaa dagaalkii Tabuuka iyo duulimaadkiisii inuu aada u dhib badnaa, ilaa xataa munaafiqiin iska daaye, dadkii muxuu ahaayey diinta ay qalbiga si fiican ugu degtay, naftooda waswaas uu ku dhaco, mid aada u dhib badan bay ahayd. Marka xataa dadkii fiicnaabaa quluubtoodu ay leexan gaadhay, dhibka soo gaaray, xabad timir ah, xabad timir ah intay la egtahay, yaa laga yaabaa 10 qof nin walba inuu mar muudsado, oo nin walba uu yidha biyahan ku cabayaa marii dhib, mid baa muudsanaya, ku kala loo dhiibaa, ku kala muudsanaya, ku kala loo dhiibaa, waa xabad timir ah. Hal neef oo gaadiida yaa 10 nin ka dhexeeyey, oo kolba nin uu xoogaa fuula, oyo cagihii baa dhilladay, dadka oo ciddihii baa baxay, kulayl iyo maaragtay muxuu ahaay masaafadoo dheer sababteeda waxaa la gaadhay biyo la'aan. Qofku intuu ratigiisa gowraco, gaadiidka uu ahaa intuu gowraco
oo caloosha ka soo rido uuska inuu miiro oo afka saarto. Heerkaasaa la gaaray. Marka ma ahayn dagaal sahlan, ma ahayn duulimaad aad iyo aad khatar ah oo intifiyu ah lagu kala baxay wa. Laqad waxa dhaba taaballahu ebay inuu ka tawba aqbalay cala nabiyyi, nabiga laga tawba aqbalay. Nabiga sida looga tawba aqbalay maxay tahay? Nabigu miyuu gafay munaafiqiinta markay u yimideen suuradda bilowgeedan ku soo marnay, waakii nabiga lagu canaantay markay u cudur daartayn waa iska cafiyey. Cafa allahu canka lima adinta lahu baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taa waa mid. Laba, waxaa labaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam abi taalib markuu geeriyooday waa kii dembi dhaafka ilaahay u baryey ee yidhi ilaahay dembi dhaaf baan u weydiinaya intii aan la iga reebin oo dhan. Ma kaana linnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin, meeshaasi weeye meesha la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa laga tawba aqbalay. Walmuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar iyagana waxaa looga tawba aqbalay. Waxa waaye dadkii waswaas baa ku wada dhacay, dhibaatadaa jirtay awgeed baa waxoogaa waswaasa, ilaa shaydaan baa meesha jira. Markaasa waxaa la leeyahay waxaad leedihiin xaq baan ku soconnaa, nebigii ilaahay baanu garab u nahay, diintii ilaahay baanu u gargaaraynaa. Markaasaas haddana dhibaatadan yaad qabtaan? ilaahay mu malab cireed sidii bani israa'iilka mu idin soo daadiyo? Wa idinka baaba'aysiine xabad timira toban nin, maaratay nin walba mar uu muudsanaye, ma ilaahay idin soo daadiyo? Sidii nabiyullaahi muuse u shiisiyo oo kale u dhagax ku dhuftaa biyo uga burqanaya, ma biyo idin soo burqadaan? Shaydaan baa marka meesha soo galay, xogaa tashwiisha abuuray. Tii baa marka la leeyahay wixii yaraa ee sida ahaa baa laga tawba aqbalay. Ama ilaahay tawbadoodii buuba u daa'imiyeyoo, yacnii waxa weeye tawbadoodu waa mid joogta ah oo daa'ima, ayadana waa lagu fasiray. Tayib, laqad waxaa dhaba taaballaahu ebe inuu ka tawba aqbalay cala nabiyyi, nabiga dushiisa uu ka tawba aqbalay tawbadii u daa'imiyey, walmuhaajiriina uu ka tawba aqbalay oo u daa'imiyey, walansaari nimankii ree ansaareede iyagana u gargaaray diinta rasuulka muhaajiriinta. Alladiina, kuwaasoo waa muhaajiriin iyo ansaar, ittabacuu raaceen hu oo rasuulka fii saacati alcusra, saacaddii adayga badnayd, masaafadii oo fog iyo muxuu ahay jawigii oo aad u kulul, iyadii oo baahi badani ay jirto, cadowga la qaabilaya oo cadow dhib badan yahay, sahay aan la wadanin, saacad aad u adag bay. Alladiina, kuwaasoo ittabacuu raaceen hu rasuulka fii saacati alcusra, cidhiidhiga saacaddiisii raaceen, min bacdi maa, muddo kadib kaadda uu sigayo, yasiiqu inuu leexdo quluubu fariiqin, koox qalbiyaalkoodu inay leexdaanoo, minhum min almuhaajiriina waalansaar ka mida, uma taaba calayhim ebe waa ka tawba aqbalay. Ilaahay waa sugay subxaana watacaala, innahu yaba bihim iyaga waa nimanka la yidhaah muhaajiriin iyo ansaare, ra'uufun alla aada ugu naxariistanaya weeyaan, ama ra'uufun alla karaamaynaya weeye, raxiimun oo u naxariisanaya. Wa cala athalaathati, saddexdiina waa laga tawba aqbalay, alladiina thalaathada oo khullifuu, la dibdhigay tawbadooda, la dibdhigay xataa idaa goortii daaqad ay cidhiidhiyantay calayhim korkooda, alardu dhulkii uu ku cidhiidhiyamay, bimaa raxubad, waasacnimadeeda lala qabo, oo wadaaqad ay cidhiidhiyantay calayhim iyaga dushooda, anfusuhum naftooda, oo wadannuu ay yaqiiniyeen allaa malja'a, meel la magan galo, inaysan jirin oo lagu badbaadayo min allaahi, ciqaabka ilaah lagaga badbaadayo, ilaa ilayhi eebba maahane. Uma taaba, waa tawba aqbalay calayhim, saddexdaana waa ka tawba aqbalay, liyatuubuu, inay tawba keenaanoo ay ka soo noqdaan geftii ay sameeyeen. Inna allaha eebba huwa eebba attawaabu, alla tawbada aad u aqbalo weeyaan, facaal wey, waa kathiiru qabuuli tawba, wa arraxiimu, alla u naxariista addoommadiisa weeye alla subxaana wa tacaala. Yaa ayuha alladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeye, oo ittaquullaah, ilaah ka cabsada, oo wixii waajiba iyo wixii sunnaa gudashadiisa, wixii muxarama iyo wixii maaragtay makruuhana ka tegiddiisa, imtithaalu alawaamir, wajtinaabu nawaahi, wa kuunuu ahaadoo maca asaadiqiina,
ورنت شيء إلى جركو ذا كاس أهذا وعلى الثلاثة يضنا وكوين سوم ريني وآخرون مرجون لأمر الله كوي أمر كود اللي ديب دقاي ويا صدح ذا الشيء قايو صدح ذا سي سيدان حالي بكرة واجنة وحيا هاين كعب بن مالك إيو ربيعة بن مرارة مرارة بن الربيع إيه هلال بن أمية صدح ذا سيهاي صدح ذا بيقون عذر دار لهين وأود له أو النبي الراعي كريس كجهره إذا النبي ما إنه ويدي سنين مركب تيب على جوه هيدار تيجي النبي جوه دو صان نقضي وحجر كنتم بريني ما كان يلا الله هذا حاسس كيننا وحجر ما دو وان كرتين بنانك كمرة وحولا يا كعب بن مالك لبدي صاحب بضي إذا أها أو مرت مرارة بن الربيع هلال بن أمية قريه هذي بيجوا سكفر سماش ما سكبر أرته أنا قل لك واسع جري الكعب والنبي قلت تجي جري النبي قال أكتي سكوت كن جري السلام عليك يا رسول الله بديه جري وحفيرين جري بل إنه حتى سلامتك تكر الديو سلامتا وعزله جري هل حرك شفته حتى بشميه سما كل قاتشي بل إنه سلامتي كار الديو مركا وحل أحد الله إيه وح مارت محمها جو إيه جامدنا أوله يلا وح مركا صارول كي بلارنا بعديد يكون نخ مقالة ذن هذا هذا تكون نور شهي يوقف أضل هذا ليسو يوقف كل هذا لا إياه يوقف أضل فريسان ليسو يوقف مارت محمها كسود وين يمدنا ونشر وريرو وريرو ودوريري سند واقع كاتك يسدي وح والان هاد جيد وايب هاد نقونا يسا مركا نيمانك إيقاها للكي بالارنابا كو عريريامي نفتو ديبا عريريانتي لبا تأدويني لكلمين مركا سا وليب وحي أغاذينو يقينيين عقابك إلهي ميلا قبت بادي إنو سنجرين إلهي اللو نغضا ماهان التوبة كدي بادينا إلهي كالتوبة أقبالي وحان التوبة داسي أي كمتين رنتي أي شيئين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وحي تسيسا يعني قفكو هدي ورنت شيغو إلهي إنو بدبادينيو سبحانه وتعالى إنو إلهي بدبادينيو كعبا وحيري وحن اسكسوها قاجستا بيانو بيانيه مركا اسكسوها قاجستا دوني نبي أنا كو قنعيو مركي نبي يسوها قليبا بيانيه سيدي مارك تمحوا شمبير بال كيدا لسيدا ينغض المالك بحيب وانوه فنتي وقي حمار مركا وشيغي والنبي عليه الصلاة والسلام مركا وحوايه فنتا وحي كمتهي وحيابها لقبت باذي كمتهي يابها لقبت باذو يهي كمتهي دوني آخرابا نبي عليه الصلاة والسلام حديث عبد الله بن مسعود وكي نبي يري قف كمارته هدو رن شيغه فنتي وحي كوهانوني سابر يا خير بي كوهانوني سا برغي خير كينا جنة كهانونين ايان قفك الرنطة محمو هاي هدو شاقو وكا عادية لان ايا مركاسا إلهي اكتيس صديق لغا قرية قفك هدو بنتا ومارت محمو هاكو باديانا بنتي وحي وجيدة سا فجور نمو فجور نمو دي يدن وحي وجيدة سا نار إلهي اكتيس نوحا لغا قرية كذابا لغا قرية ساسوير الله سبحانه وتعالى مركا فنت وحيابه لغو بدباده إيه كمتها لقد وحد بطاب الله إبينو كتوبة أقبل على النبي النبي كوركيسا يو المهاجرين مهاجرين تي سو هجروتي دلكو دي دتكو دي الدنيا دي دقان كو دي سو هجروتي ألا درتي يو الأنصاري يمن كي سو دوي الذين كواسو اتبعوا راعينه الرسول في ساعة العسرة عليلي ساعة ديسي من بعد ما مدكدب كاد أوسيقيو يزيق إنو اللحظو قلوب فريق كوح قلبيال كودا ومنهم من المهاجرين والأنصار كمدا ثم تاب وتوب أقبل عليهم كور كودا إنه يب بهم يغا رؤوف الله كرامين يو يب التوبة يلهي كو كرامين يو إني حق كسوغنا ذين رؤوف الله آذو قلنا حريستا رحيمنا قلنا حريستنا يو وعلى الثلاثة تين والغا توب أقبل أو حيكو عدفنتا لغا تاب الله داسي كو عدفنتا
وعلى الثلاثة صدح دينا ولا قطوا باقبلي الذين كواصوا خلفوا لدمرية تخليف كان يدبدي يعني ما هين كهريد أي كهرين تبو كدولان كذي ما هين وحوي التوبة ذي بالدبدي حتى إذا ضاقت قرتي عيدين تعليهم كركض الأرض ذلك بما رحبت وصعني ماذا إذا الجير كذا أو ضاقت أي عيدين تعليهم كركض أنفسهم نفطاذي أي عيدين تي أو ظنوا دنا أي يقينيين ألا ملجأ من لقبد بادا من الله من عقاب الله بل لقبد بادا عقاب كيسيني سنجر إلا إليه بحق سماهنا ثم تاب وتوب أقبل عليهم كركوضا ليتوبوا إلى التوبة كينا إن الله يبه هو التواب الله توبة ذاذو أقبل واي عن عباده التوبة ذاك أقبل الرحيم الأن حريستويان مؤمنين تأن حريسته يا أيها الذين ضدك آمنوا حق الرميييو اتقوا الله لك عبصدا وكونوا وحد هاتين مع الصادقين وكورنت الشيغي اللي جيركو دا هذا أو صفدا صدقيا صفدا كسفوبا بنت إيو محمها الضبا مريضا اسكدايا إلهينا الرنكو لرغم مخلوقات كيسنا الرنكو لرغم نفتادنا للمتيدها كل رغمنا سدب يجدي يرن كل دقن ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من العرب أن يتخلفوا عن رسول الله أيضا وحي مارت جود أهان قبتي دتك مدينة كنا ولا دمانتوت لأنها وحي هيد عاصمة الإسلام ومقر رسول الله رسولك إلهينا وحي هيد ماشي وكسقنا دتك مدينة كنا ولا يدتك دنعية هذا مدينة دنعية هذا كنا ولا قل اللي يرى مزينة يقول الجهين اللي يرى يقول أشجع اللي يرى هذا وقوة ساكمدها كل قد بوحل ليه هاي رسولك عليه الصلاة والسلام إني سنكذب مرن أو نفطه ضعيسا رسولك نفتي سكجعلان ما كان وما أهانين لأهل المدينة مدينة أهل كذا ومن حولهم وحيدنا عياله هذا أهايو كنا على مدينة جيسس كذا ومن العرب رباديها رباديها سكان البادية من أشجع ومزينة وجهينة وأسلم وغيرهم أن يتخلفوا إن يكذب مران عن رسول الله رسول كيبين يكذب مران أرنتا سوى الضوء معها مرأ أبنانا ولا يرغبوا إن يجعلاذانا بأنفسهم نفطوضا عن نفسه النبي نفتي سإن يجعلاذانا أيضا نجدوا ماهم من أبنانا إلهي وحليه سبحانه وتعالى النبي نفتي ساكا قاليسا إذنك نفتينا وي إذنك عداد مارتا قاركين دنتو وحدي به كمتشنو لكن أدو النبي قول الدلو أمو دنتو سودينتي ما بابايسو وحي سمدك كإيماني ما سعناي ما جرتو إنكستون إلهي وما أقول تلقلي النبي استقوى الله ما يسترين رسالة إنه قيريو دبع أقول تلقلي النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم نبي عليه الصلاة والسلام نفتي ساك قيمة بضن ما هيدتك النفط وضيا كقيمة بضن ذلك كاسب بأنهم أيقا هنشود ويان هدير عن دولمات كفائدة اللي هلاي بأنهم أيقا هنشود لا يصيبهم وسن كد عين ضمأ أون ولا نصب دب يتعب يدال ولا مخمصة المجاعة يقاجو في سبيل الله دينت إلهي كريال كذا سببت هذا وقوم الدعضه ولا يطعون من الجوكسدان وموطئا مكان الجوكسي يغيظ الكفار قال هذا عرقلين يو مل مسلمين تو هدي تغان قالوا عرون يانا مشان مقاران ولا ينالون من قاران من عدو عدو نيلا يعني قول كما قاران عدوه ومارت محوها أما لقفاشو أما لدلو أما قنيمة مارت حوله سيسي يساقب لغنيمة يستو وحياوها صدن مقاران إلا كتب والو قريا لهم يقب به كاشنت إهن صوشيقنيم عمل عمل بلو قريا صالح ووناكسن إن الله يبنى لا يضيع لمن مايو أجر المحسنين كوا وناق السمية أبا الكود إله لمن مايو
بل إله وأبا أبلالين يا وأولاب بلابا يا إب سبحانه وتعالى ولبا كمسي جيران دتك الجهاد كا هاي إن إلهي درتي سأب حيا نفط دي مال كذي بيب سدي هو يو كمسي جيران با تضبب بقول الله لابا كبدن بالله لابا يا عمل كذي بالله لابا يا ولا ينفقون من بحيا نفقة دق صغيرة أو ير ولا كبيرة مدوينكم بحيان جدك إلهي ولا يقطعون مجدبان واديا تك أما ميل مارتلاقة كمجدبان إلا كتب ولا قرية لهم يجا في صحائف أعمالهم سعد كوضان رات كان يدقى ينبلو قرية ميل ألا ماشي باب عذر لغان تسلو قرية إلا كتب لهم ولو قرية في صحائف أعمالهم بلو قدرية لماذا ليجزيهم الله بينو كوبا المريو احسن ما شيكا وونا قبضا كانوا يا هذين الدنيا يعملون كعمل فلان ما كان امسقنا حقنا وماها من ابنانا لاهل المدينه مدينه اهل كذا ايو ومن حولهم تتك مدينه دين عيال كذا كنول ومن الاعراب الرباديها ان يتخلفوا ان يكذب مران عن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي ودولي وهو بكسي سلاحي سيقاتي إن أضوء إسكفري ستا معقول من نقنيس ولا يرغبوا إن يجعل آذان بأنفسهم نفتوضة عن نفسي نبي نفتي سيني كجعل آذان ويدو نبي كليلك إيردبك قاجد إي أونكاس وكدولي أدغانا قيد هستي أد إسكفر إذا قبوا بيها هي عنتظر هذه هذه ستو سو كما أظن دور النفط هذا النبي عليه الصلاة والسلام ولا يرغبوا بأنفسهم نفط هذا إني كدورتان عن نفسه النبي نفتيس ذلك كاس هدي للدولة نبي قال الراع بأنهم يجعان شهود ويان لا يصيبهم وسنكد عين ضماء يعني وحلا وحيد صار جار أو دمبا أجر والذين قريوا ذلك هسي بأنهم يقعن شهد ويان لا يصيبهم سنسيبين ضماء آن ولا نصب لبي تعب ولا مخمصة قاجئ مجاع في سبيل الله ولا يقطعون مجدبان ولا يطعون كمجوك سدان موطئا مكان يغيظ الكفار قال ذا عرق لنيا ولا ينالون من قاران من عدو عل إيوه عدو قئب نيلا قول كمسوهويان وقتل إيا قفالشو إيا غنيمو وحاصو دنوة إلا كتب ولا قرية لهم يجب به كاس عمل بلو قرية صالح ونكس وحلو ليها النبي قيان لقهرين حكمة يدو وحي تاي وحلو حيك سوق قارة هدو أون يهي هدو دال يهي هدو قاجة يهي هديو يهي مارت ميل انتا تكتو قال هذا عرق لنا يا عدواجي هدي أتقولك كينتو شنت هاشي إلا كتب ولا قرية لهم يجب به أمور تاس أن سوى شغن عمل به بهذا المذكور كاس عمل بلو قرية صالح وناكسا في صحائف أعمالهم بلو قرية إن الله يبنى الله يضيع له من مايو أجر المحسنين كوه وناك السمية أبا القوض له من مايو ولا ينفقون مبحيان نفقة داق صغيرة وير ولا كبيرة مدوي نبحين مايان حير هذا هبطنا ذوحي لبحييوه وحا مارت وحي ربحية وحا كمدها ضدكي مارت منافقين توهي عيبين ييري أي لهاين إن الله لغني عن ساعي هذا أي لهاين ضدكي وحبا ذنبحيين وحا كمدها عثمان بن عفان الخليفة الثالثة وحضركتها الدقب بحيي ولا يقطعون من القويان مقدبان ومطلابان واديا توق يلاك إلا كتب ولا قريا اللهم إياك في صحائف أعمالهم بلو قرية وحان لو قرية ليجزيهم الله لم توعل إن إبكو أبا المريو أحسن ما شيء كان أقونا قبضا وأفضل ما يفعل تفضيله أحسن ما شيء كان أقونا قبضا كانوا يا هذين في الدنيا يعملون كي عمل فليين كاسا إن لو أبا المريو يلو قرية والله أعلم.